sanadwaq shirka bulshada rayidka ah ee ka dhacay garow 8 December 2018 waxa ka soo baxay qodob badan number 2 in shacabku ka shaqeey kala shaqeeyaan ciidamada sugida amniga iyo xilliga kala guurka in mushar number 2 in musharaxiintu iska ilaaliyaan hadallada xasaasiyadda leh kuna koobnaadaan barnaamijyadooda siyaasadeed number 3 shacabka caasimada waxa saaran xil gooni ah waana inay soo dhaweeyaan martida si siman oo diirimaad leh number 4 in guddiga xallinta khilaafaadka iyo suuxdada baarlamaanku ay si cadaalad ah oo tuun ku jirin u gutaan shaqadooda wixii ku adkaadana ay la tashi ka sameeyaan number 5 waxaan soo jeedinaynaa in magaalada laga mamnuuco hubka ciidamada marka laga reebo ciidamada amniga ee u xil saaran sugidda nabadgelyada number 6 in meel looga soo wada joosto wixii khalkhal gelinaya amniga iyo xasilloonida dalka number 7 in guddiga bulshada rayidka ah ee la socon doona saaxadda doorashada iyo ololaha Puntland laga gacan siiyo gudashada waajibaadka ay u xil saaran yihiin gaar ahaan dowladda musharaxiinta iyo dadweynaha number 8 in culimada door mug leh ka qaataan wacyigelinta dadweynaha gaar ahaan sugidda amniga la dagaalanka musuqa wadajirka bulshadeena iyo xasilloonida dalka number 9 in hay'adda warbaahinta Puntland ay door hormuud leh ka qaadato anshaxa dhexdhexaadnimada warbaahinta iyo habka gudbinta wararka ololayaasha musharaxiinta iyo doorashada Puntland number 10 waxaan ku baaqaynaa in musharaxiintu u dugnaashaan fariimaha lagu daabaco baraha bulshada ee isticmaalayaan oo loo aqoonsaday inay yihiin aalado si fudud u hurin kara xasarado iyo kala qaybin bulsho السلام عليكم أدوا ما تنتين